fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 1 bishan 12 ee December ee sanadkan 2024 waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. dagaalkan oo markaasi galay maalinkii 11 waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta gantaalo ku weeraray magaalada Dnipro ee gobolka Dnipropetrovsk ee bartamaha waddankaasi Ukraine, halkaasi oo ilaa 4 qof markaasi la xaqiijiyay in ay ku dhinteen. madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa gorsii horeysay waxa uu markaasi xaqiijiyay dhimashada 4taasi qof, isagoona sidoo kale sheegay in ka badan 16 qof oo kale oo caruur ay qayb ka yihiin in ay ku dhaawacmeen weeraradaasi xoogana oo ciidamada Ruushka ay gantaalada u adeegsadeen oo ay ka fuliyeen magaalada Dnipro. Zelensky ayaa sidoo kale sheegay in dhismayaal dhowr daba ka koobnaa iyo sidoo kale dukaamo in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dowladda Ukraine Denis Shmyhal ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in 15 garoomo oo markaasi ah kuwa dadweynaha ama civilian airports waxa loo yaqaano in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen gudaha waddankaasi Ukraine tan iyo xilligii dagaalkan uu qarxay 24 Febraayo ee sanadkii 2022. Denis Shmyhal ayaa sidoo kale sheegay in dekedaha waddankaasi Ukraine in ciidamada Ruushka saddexdii bilood oo aynu soo dhaafnay in ka badan 60 weerar oo ay u adeegsadeen diyaarado drones ah iyo gantaalo halis ah in ay markaasi ku qaadeen isla markaana ay burbur xoog leh ka geysteen halkaasi. dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay 11 qof waxa ay ku dileen qaybo badan oo kamid ah waddankaasi Ukraine, halka in ka badan 55 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii xoogana oo ay ka geysteen gobolada waddankaasi Ukraine. ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay 78 diyaaradood oo nooca duuliyaha lahayn ee droneska waxa ay ku weerareen qaybo badan oo kamid ah waddankaasi Ukraine. weeraradan oo ay ka soo qaadeen magaalooyinka Kursk, Orel iyo Bryansk sida ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ay markaasi sheegeen. ciidamadan ayaa sheegay in 32 kamid ah 78 diyaaradood ee nooca duuliyaha lahayn ee droneska in ay ka hortageen hawadana ay ku burburiyeen xilli maanta ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen oo ay duqeeyeen gobolada Kiev, Chernihiv, Cherkasy, Sami, Poltava iyo Zamotyr. in ka badan 45 diyaaradood oo nooca duuliyaha lahayn ee droneska ayaa markaasi la xaqiijiyay in ay ku dhaceen halka uu bartilmaameedka ahaa. ciidamada Ruushka ayaa weerarada ugu xoogan waxa ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Dniprovsk oo ka tirsan gobolka Dnipropetrovsk ee bartamaha waddankaasi Ukraine, halkaasi oo 4 qof ay ku dhinteen halka in ka badan 24 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markaasi sheegay in deegaan lagu magacaabo Sarichanka oo ka tirsan gobolka Dnipropetrovsk in ciidamada Ruushka ay ku weerareen gantaalo halkaasi oo burburka ugu xoogan markaasi laga soo tabinayo. ilaa 18 qof ayaa sidoo kale haatan la tilmaamaya in xarumaha caafimaadka lagu dabiibayo, iyadoona 7 kamid ah dadkaasi xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. gabanaha gobolka Dnipropetrovsk Sahel Yask ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in dadka dhaawacyada uu qayb ka yahay wiil yar oo 11 sano jir ah. dhanka gobolka Kherson ciidamada Ruushka ilaa 14 deegaan ayaa markaasi maanta beegsadeen sida wararka aynu ku helayno, waxaana deegaanadan ay la beegsadeen diyaarado drones ah iyo gantaalo aad u xoogan, halkaasi oo 2 qof ay ku dhinteen halka in ka badan 15 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. waa sida uu sheegay gabanaha gobolka Kherson Alexander Prokudin. diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxa ay weeraro xoog leh ay ku qaadeen qaybo badan oo kamid ah bartamaha caasimadda Kherson, halkaasi oo 3 qof ay ku dhinteen halka in ka badan 7 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen, xilli qaar kamid ah dhaawacyadana xaaladooda caafimaad markaasi laga deyrinayo. dhanka gobolka Donetskna ciidamada Ruushka duqeymo xoog leh oo ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Maynovrad ayaa haatan la tilmaamaya in 2 qof ay ku dhinteen halka 4 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen, sida gabanaha gobolkaasi Donetsk Vadim Vilashkin oo goorsii horeysay warbaahinta u xaqiijiyay. dhanka gobolka Zaporozhye ciidamada Ruushka
weeraro xoog leh ay markaasi ka geysteen deegaan lagu magacaabo Mala Tokmachka, halkaasi oo diyaarado drones ah iyo gantaalo ay markaasi ku garaaceen sida wararka haatan aynu ku helayno. waxaana jira laba qof oo uu ka mid yahay nin 50 sano jir ah oo dhaawacyo daran ay kasoo gaareen weerarada si xooganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen gobolka Zaporozhye ee waqooyi bari ee wadankaasi Ukraine. madaxweynaha wadankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay weerarada si xoogeysanayo oo ciidamada Ruushka diyaaradaha droneska iyo gantaalada halista ah ay u adeegsanayaan oo ay ku qaadayaan qaybo badan oo kamid ah wadankaasi Ukraine. maalin kasta ayuu sheegay in dalka Ukraine ciidamada Ruushka ay la dhacaan boqolaal markaasi ah diyaarado drones ah iyo gantaalo burbur xoog lehna ay ka geysanayaan qaybo badan oo kamid ah wadankaasi. waa sida uu ku sheegay muuqaal uu soo dhigay bartiisa Telegramka. ciidamada Ruushka ayaa si joogta ah markaasi haatan u beegsanaya gobolada ugu badan ee wadankaasi Ukraine xilli bishii 11 ee November ee sanadkan aynu ku guda jirno la soo tabiyay weeraradii ugu xooganaa oo Ruushka ay ka geysteen qaybo badan oo kamid ah wadankaasi Ukraine. waxaana gobolada sida aadka ah ciidamada Ruushka maalin iyo habeenba ay u beegsanayaan ayna u duqeynayaan kamid ah gobolada Kherson, Kharkiv, Dnipropetrovsk iyo sidoo kale gobolka Kiev, islamid ah gobolada Chernihiv iyo sidoo kale Sami ee ku dhow xuduuda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo sidoo kale burbur xoog leh laga soo tabinayo. dhanka kale wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegtay in 29 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska in ciidamada Ukraine ay isku dayeen saacadihii aynu soo dhaafnay in ay ku weeraraan gobolada wadankaasi Ruushka ee ku dhow xuduuda ay wadaagaan wadamada Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. wasaaraddan ayaa sheegtay in dhammaan diyaaradahaasi droneska ah ee walxaha qarxa markaasi siday in ay ka hortageen hawadana ay markaasi ku burburiyeen. ilaa 20 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska walxaha qarxa siday ay Ruushka markaasi ku burburiyeen gobolka Bryansk, 7 kale oo ay ku burburiyeen gobolka Kaluga iyo min hal diyaarad oo drone ah oo Ruushka ay ku burburiyeen gobolada Smolensk iyo sidoo kale Kursk, iyadoona wasaaraddan ay markaasi sheegtay inaanu jirin wax burbur ah oo diyaaradahaasi droneska ah ay markaasi geysteen kadib weeraradan maanta ciidamada Ukraine ay isku dayeen in ay ku qaadaan goboladaasi. dhanka kale 5 xildhibaan oo Faransiis ah oo ka soo kala jeeda xisbiyada siyaasadda ee dalkaasi ayaa maanta si wadajir ah waxa ay warqad ugu qoreen wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Faransiiska Sébastien Lecornu, iyagoona ay ka dalbaday in ciidamo military oo Faransiis ah in loo diro wadankaasi Ukraine. xildhibaan lagu magacaabo Frédéric Petit oo ka tirsan xisbiga Democrates ee dalkaasi Faransiiska ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee Twitterka waxa uu ku sheegay in warqadan ay qoreen ilaa 5 xildhibaan oo ka soo kala jeeda xisbiyada siyaasadda ee wadankaasi Faransiiska, waxaana ka mid ah Laurent Mazaru oo ka soo jeeda xisbiga Yavalens, Otmar Labates, Anna Pic, Constance Le Grip iyo sidoo kale Xavier Roseren oo dhammaantoodba ka dalbaday Sébastien Lecornu in ciidamo military oo tababarayaal ah in markaasi loo diro wadankaasi Ukraine. waxa ay soo hadal qaadeen dagaalka adag ee haatan Ruushka ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Donbasska iyo waliba ciidamada Ruushka oo guulo waaweyn ka gaaraya dagaalkan maalin kastana qabsanaya 2 ilaa 3 deegaan, xilli sidoo kale ciidamada Ukraine lagu xasuuqay qaybo badan oo ka mid ah wadankaasi. waxa ay soo hadal qaadeen xildhibaanadan in loo baahan yahay in si wadajir ah iskaashi ay u sameeyaan wadamada Faransiiska iyo Poland ayna ka shaqeeyaan sidii ciidamo military ay ugu diri lahaayeen wadankaasi Ukraine. xildhibaanadan ayaa soo hadal qaaday kumanaanka askari ee ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ee Ruushka ay ka howlgeliyeen gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, kuwaasi oo haatan Moscow ku taageeraya dagaalka ay ka wadaan halkaasi. waxa ay soo hadal qaadeen in la joogo xilligii jawaab laga bixin lahaa ciidamada North Korea ka yimid ee haatan taageeraya Ruushka, isla markaana ciidamo military ay diri lahaayeen wadamada ururka gaashaanbuurta NATO. waxa sidoo kale ay soo hadal qaadeen in xilligan oo xiisadu ay markaasi ka sii darayso in ay loo baahan yahay in wadankaasi Ukraine loo diro saraakiil military oo tababar u sameeyo ciidamada militariga ee wadankaasi Ukraine si guulo waaweyn ay markaasi u gaaraan. November 23 ee sanadkan ayayd markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Faransiiska Jean-Noël Barrot xilli uu wareysi siinayay warbaahinta BBC-da uu markaasi isagu sheegay in ay suurtagal tahay in Faransiiska ay
ciidamo military ay u diraan waddankaasi Ukraine. hadalkan oo sanadkan uu sidoo kale soo jeediyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. maalmo ka hor ay ahayd markii wargeyska Faransiiska ka soo baxa Le Monde uu markaasi qoray in UK iyo Faransiiska ay haatan ka wada hadlayaan sidii ciidamo military ay ugu diri lahaayeen waddankaasi Ukraine kadib booqashadii uu waddankaasi Faransiiska ku tagay ra'iisul wasaaraha waddankaasi UK Keir Starmer. tana ayaa sidoo kale ku soo aadaysa xilli wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda UK David Lammy uu markaasi sheegay in dalkiisa haatan uusan ka fikiraynin in ciidamo uu xilligan u diro waddankaasi Ukraine.